isku sheegaya ma oo receiver isku sheegaya adeer ha iska daayaan meesha iskaga tagaan oo weena lef waxay wadaa inay Itoobiya khalkhal gelisay rabtaa oo weena lef waxay rabtaa inay maareeyo Mustafa Cagjar bay ka soo horjeedaa oo ilayhiin waa nin u shaqeeyay Itoobiya oo Itoobiya sunu u shaqeeyay waa Itoobiyaan Mustafa Cagjar waa Itoobiyaan oo weena lef Itoobiyaan ma aha oo weena lef Soomaaliye naga timid maaday ma Itoobiyaan ba Soomaali ka wada yimaadeen Mustafa Cagjar laakiin waa wadani Itoobiyaana weeyaan cid kastana ay garanayso in Cagjar kolka adeer rabshada ay Soomaali kala yimaadeen ee dowladda Itoobiya keentay meesha oo aan lefta oo maartay meesha keentay waan dagaalamay yidhaahay waxay dagaalamay aanu ma garanayo meesha ka dagaalameen manaan arag wali ay ri ay geeska rideen manaan arag laakiin odayaasha hawda Reseveria maxaa ku dhacay inay taageeraan Somali State oo yiraahdeen war anagu Somali State waxay noogu yeedhay waan qaadanaynaa maxaa u diiday balukaadiyo kuwii ogaadeen hadday ka soo jeedeen kuwii ogaadeen hadday diideen oo yiraahdeen anagu kama qayb galayno odayaasha dir maxaa u diiday inay yiraahdeen dawladda Somali State anagu waan taageersanaa awal kay joogan dhimma nool yindi mise odayaasha kuma jiraan waxaa aad iyo aad looga xumaado wallahi halkaa dad baa ku nool baan leenahay weli dad waa ku nool yihiin laakiin aqliyadii baan jirin lebnaadu kun wax fahmaa loo baahan yahay haddaan wax la fahansiin dadka kadeedkeeday noqonaysaa okay iyagu aan lef waa qoladooda ha taageeraan adigu laakiin Somali State iyaan ku midaysanahay Somali State baan taageersanahay wada tashigana waan ka qayb galaynaa maxay u odhan waayo hadday jiraan oo inaf leeyihiin kolka anigu waxaan leenahay Somali State wixii ay wado odayaasha dareed inay ka qayb galaan oo ay diidaan kuwa beenta iyo balaayada afuufay iska diidaan ayaa loo baahan yahay ma waxaad ka qayb galaysaan ogaadeenya marka la yidhaaho wada tashiga ogaadeen inay ka qayb galayaan miya yaana ku bloogi saaxiib ayaana ku bloogin hawda Reseveria dadkeedu ma noolo runta fiican horaan u sii sheegay hawda Reseveria waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay dadka oo wax loo sheegay u baahan tahay la yiraahdo war sidan ah socota maba fahansanaba siyaasadda maanta socota hawda Reseveria maba fahansanaba siyaasadda oo la fay ku dhaqmayso dadka hawda Reseveria ma fahansana oday dhalinyar intaba wax fahansan way iska yiriin wallahi aadiyad buu yiri wax faasa oo ayna laftigirka waa loogu waa loo jaray oo way socon doontaa way ka tagi way ka bixi doontaa Itoobiya taa waa dogsoontiin inaad sababsin sababshin aad Reseveria dadtiin sababshin baa loo baahin kata shaytaan ayhiina loo baahin hadday ka geyn weydo Somali State baan ku wada noolaanaynaa iyagoo ogaadeenka iyo maaragtay annagoo dirta Somali State baan ku wada noolaanaynaa si walaalnimo ugu noolaanaynaa way ka geyn weydo ogaadeenka inayna dul dhigaan magaca ogaadeenka ayna dul dhigaan bay rabaan ma dhici karaysan leena inay odayaash soo jeedaan dhalinyaro soo jeedaan oo siyaasadda fahmaan baa loo baahan inta aad fahmi weydiin wax kale oo fahmaysiin male waa maad bal dadka wax u qabanaysaan bal u kaadiyo ilaa dhulkan maanta lagu nool yahay ee hantidu ka soo galayso ee cashuuraha laga qaadayo waa hawda Reseveri waxaan cashuuraha laga qaadayo khudaar hadday noqoto qaad hadday noqoto yacni waxa cashuuraha bixinaya waa hawda Reseveri ogaadeen anagu cashuuro laga qaado ma naare hadda dadkeedii ay hurdaan maxaa sameynaa bukaadiyo dadkeenii dirta ay hadday ki ciba la yihiin oo maaragtay busto qoyan la saaray maxaa sameynaa bukaadiyo
dibkeeday leedahay oo TikTok waa laga xiray. Share share dha TikTok laga xid. Waxaan biyana ma garanay. TikTok way iga xidhan, waxaan biyana ma garanay. Share share dha haddaad share garayn karaysiin anigu inta kale kuma waraagayo. Share share dha intina meesh ku jirta share dha. Waxdir la dhaho ma jirtaa. Inaanan jirin waa baan arkaynaaba meeshii bay iniga kontrole inaan wax dir la yidhaaha inaan jirin mayba naga qarsoon tahay action ahaan baanaan u jirin waa jirtaan waan jiraa laakiin waxaanaan u jirin inaan bolotiga baranay ahayd bolotigi ma naan baran ha maanta shirkii wada tashiga ee jigjiga laga furi lahaa oo ay leefay u diiday odayaashi kama qayb gali kartaan bay tiri. Hello. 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 Ha. Ha. Alaykum salaam. Warba subniyoon halkan lagaama maqlaye xagga baalka hadayga soo wacdi mooy xagga lagaama maqlayo hadda messenger kaga soo wacdi mooy balada degayso shirki jigjiga laga furay way diideen nimankii oo odayaashi oo NLF tan baadagayso waxay yiraahdeen waan ka soo horjeednaa Mustafa Cagjar iyo wuxuu wata iyo waxaas oo dhanba waan ka soo horjeednaa dawladda Itoobiya inay burburiyaan bay rabaan oo maareeyay dawladda Itoobiya sideeda Hawaawi ay ku noolaayeen baad dhageyso iyay ku noqdeen laakiin aan waxaan ka cadooday waxa kale kama cadoonaan aan waxaan ka cadooday wadayaashi direed halkay joogaan aw ku diraha jigjiga waa magaalo dire halkay joogeen halkay mareen misayaguna durbaanka aan lefta iska qaateen maxay isu garab taagi waayeen dawladda kil ka shanaad ay isu garab taagi waayeen la siba siba dhaanta iyagu markay yiraahdeen ma yeelayno maxay Soomaali state isu garab taagi waayeen halkeysa ku nool yihiin ma nool yihiin dadkani ma joogan wax la tirsan kara ma yihiin taas aan anigu isweydinay wax iga cadaysi waa taawiyan illa waxa lagu wada heshiis lagu wada yahay oo lagu wada fadhiyo waa Somali state. Somali state hadda inaan jirin ama wasa inaan jirin maaratay Somali galbeed lama heshiin karaya nimanka lama wada socon karayo nimanka waxay wataan wax ogaadeen la dhaho maanta ma ogaadeen bad wada noqonaysaan bal kaadiyo ogaadeen yada ay wataana ummadda Soomaaliyeed ogaadeen maaha waa laga badan yahay ilaan waa fikrad waxa isdiidane okay maanta hadii ay hol ki jigjiga ay yiraadeen waan ka soo horjeednaa wada tashiga waan ka soo horjeednaa maxay soo uga soo horjeedsadeen wada tashiga wada tashigu muxuu ahaa nabad baa laga wada tashanayay Somali state battery wada tashiga la isugu wada yimaado oo halaga wada tashado dadka Itoobiyaanka ka wada tashadaan maxayse ku diideen iyagu wa ONLF iyo dadba dhilifki u shaqeynay ONLF weeyaan waxan Mustafa Cagjar ku dhadiisu inuu talaabo ka qaado argagixisadan ONLF oo talaabo ka qaado waajib ay ku tahay waayo ONLF marnaba taahir ma noqonayso harig doofaar kun jeer haddaad meedhi daahir ma noqonay ONLF waa harig doofaar Soomaali state way ka soo horjeedaan Itoobiyada way ka soo horjeedaan
waxay rabaan riyada ay wataan ee maaragtay ogaadeenaya inay maaragtay dadka ku qasbaan sandulana kaga dhigaan. Ay rabaan iyagu taaguya. Dadka dhan ay wada yidhaahdeen anagu ogaadeen baa nahay aysaa yidhaahdeen sida calanka ay noo dul dhigeen ay maaragtay kaartada ay samaysteen waad aragteen. Qolkaan waxaan leeyahay war hawda raseefeer iyo dad hadduu ku nool yahay fadhiga ka kaca. Xuquuqdiina u kaca. Yaan adeer inigu oo nool laydin guumaysan ree hawda raseefeer iyo odayaasha iyo dhalinyarta dhammaan baan waxaan leeyahay intaad fadhiga ka kacdaan iska diida. Soomaali sid waa lagu deeshin karaa? Yes, waa lagu deeshin karaa. Hadday noqoto Soomaali galbeed, yes, waa lagu deeshin karaa. Laakiin ogaadeenaya taadeer yaa la dhahaa ogaadeenaya? Yaa ogaadeena? Waan ku xidhi calan, waan ku xidhi, waan kaa tuuraya meesha. Maad dhegayso? Ogaadeenay meesha tag, ordo goday tag. Anagu goday haddaan kugu nimaadno ogaadeenay diidna, yes, goday ma joogno, jigjigaan joognaa magaalada dareeda. Oo hawda raseefeeriya goday haddaan kugu imaado ku dhahaa ogaadeenay maaha anaa kaa gardaran, laakiin intaad meel igu timid jigjiga inaad tiraahdo ogaadeenay aad tahay dekama aqbalay, ha wax laga aqbali maaha. Wax laga aqbalayo maaha. Wax laga aqbali marnaba maaha. Taa inaad ogsoonaatid weeyaan. Kolkaan waxaan leeyahay ree hawda raseefe area maantay taaganta, haddaad wax qabsan lahaydeen maantay taaganta. Waad arkaysaan waxa socda dowladda Itoobiya inaad la dhiilgaraysaan odayaasha hawda raseefeeriya inay dowladda Itoobiya u tagaan oo yidhaahdeen war anagu dhibaato uma aragno, ee maaragtay hawda raseefeeriya nahay, waxa nimankan ay wadaan ma naqaano, dee naga qabta nimankan, inay yidhaahdeen tee adeer taasi inigay idin saaran tahay. Odayaasha hawda raseefeeriya iyo dhalinyarta iyo aqoonyahanku intay is urursadaan inay dowladda federaalka Itoobiya u tagaan oo ay dhahaan war anagu ogaadeen ma nihin, dir baan nahay, hawda raseefeeriyaan nahay ee maaragtay sidaa noo aqoonsada. War cad baa loo baahan yahay. Taa haddaad samayn weydaan hawaawigaa socdaayay wuu idin dul iman. Haddaad taa samayn weydaan. Laan nimanku waa hawaawi waxay wataan. Dowladda federaalka odayaal urur iyo dowladda federaalka u taga. Ha intaa isurursataan aqoonyahan iyo maaragta odayaalba waa inaad tagtaan oo dowladda federaalka hor fadhiisataan. Tiraahdaan war anagu Itoobiya dhib kama qabno. Ree hawda raseefeeriyaan nahay. Nimanka balaayada wada waa nimankaa ogaadeen. Dowladda Itoobiya hadda waa la xisaabtamayso iyagaa la xisaabtanto, laakiin anagu saasaana ogaada inaad tiraadiin. Odayaashu inay sameeyaan taa weeyaan. Inta Soomaali state la isku yahay, laakiin Mustafa Cagjar loo hoggaansamo oo Mustafa Cagjar la yidhaahdo you are welcome. Mustafa Cagjar markuu shir u yeedho la tago diida keeni hayn lagu taageero waayo isagu ogaadeen iyo ma aaminsano Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waxay ogaadeen in la yidhaah ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay Somali state. Maadaama uu fikradda aaminsan yahay dee dhibaato uma aragno, ogaadeen ha ahaado. Laakiin annagu waxaan diidanahay magac qabiil baad yaad adiguna la bixi oo qabiilkayga magaciisa yeelo adiguna yaan diidanahay. Mustafa Cagjar wuxuu aaminsan yahay wax la dhaho Soomaali mid ah Soomaali Soomaali galbeed ama noqoto ama Soomaali state ha noqoto, taasu aaminsan yahay. Maadaama uu taa aaminsan yahay Mustafa Cagjar anagu dhibaato uma aragno, haba yaraatee wax dhibaata, waan taageeraynaa. Wixii uu yidhaahdo waa hogaamiye,
aan ku socon leena odayaasha dareed ay ma dhageysto nimankaasi tama aragtay barmiilka madhan ee dabada ka daloola sita warkooda ha maqlina mustafa cagdir waa madaxweynihii somali state maaha madaxweyne ogaadeenaya maaha waa madaxweynihii somali state somali state waa loo midaysan yahay amarka kolkuu bixiyo taga shir kolkuu dhaa taga shirka khashifaada inta leeg ee maanta dhacday maxay tahay balukaadiyo ma odayaasha dhan baa ogaadeena imiga odayaashan diidan shirka diidan ee le annagu shirka ma aqbalayno ma wada ogaadeen ba aw kuwi dreed xaggay joogaan waraadeer waan dhimanayaa bakti looma cuno haddaad maaragtay aad noqoteen dad aan maaragtay waa xuquuqdooda ridan karayn oo dee meesha iskaga nool sidii xoolihii iskaga nool dee wallaahi kadeed weeyaan waxaan meeshaa ka arkaynaa ma qurux badno runtaad aad doonaysa mustafa cagjar inaad taageertaan ood isgarab taagtaan oo tidhaahdaan ku soco iyaa loo baahan yahay maadaama uu aaminsan yahay somali state wax la dhaho unan aaminsanayn wax ogaadeen la dhaho odayaasha dareed inaad isgarab taagtiin mustafa cagjar baa loo baahnaa maxaan samaynaa maxaan idin qabanaa balukaadi maskax baa laynagu shubi maskax maa laynagu shubi ilaa maskax baa loo baahan yahay wax ina maskax baa loo baahan yahay laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay imiga odayaasha intaa halka ay soo wada taagay waa wada ogaadeen eeleh annagu ma aqbalayno ma aragtee sir wada tashia oo etoobiya leedahay ma aqbalayno naleh waxa weeyaan wada ogaadeen kuwii direed aaway mee halkay joogaan werdeya kuwii direed هذا خشفات بعد هذا والله بالله خشفات حم بعد هذا والله خشفات حم بعد هذا والله بالله شركة وانغا صعني khashifaadaas ka dhacday aawo ummadii direed halkay joogtaa odayaashii direed aaway halkay joogaa calaykum salaam murtiguuto maanta ONLF waxay ugu talagashay inay maaragtay mustafa cagjar ay tiraahdo shacbiyad ma haysatid oo shacabku waa kaasoo horjeedaan laakiin dadkii dareed aaway ee maanta odhan lahaa annagaa nool dowladdaana annagaa taageerayna odhan lahaa halkay joogaan adeer waad ku khashibanteen meesha wallahi bilaahi hawdar saferi waad khashibanteen goorteed wax iska celinaysaan aan uma garanayo war ma aragtay oday ahaan wax isaga celi dhalinyar ahaan wax isaga celi ragga bolitiga yaqaana bolitigooda wax iskaga celiyaan haddaan intaa aan weyno faa'iido malin shirka wada tashiga maxaa lagu diiday balukaadiyo ONLF maxay ku diidan tahay mustafa cagjar baa lagu xumaynaya iyo dowladda etoobiya lagu xumaynayaa laakiin adoo dir halkaas aad afka taagaysaa ood loo soconaysaa subxaanaka yaa rab maxaan u qabannaa ummaddan dareed halkaasaad taagan tahay ood loo soconaysaa oo maaragtay aqligii alla kaa qaaday oo maaragtay aadan fahmayn xagga siyaasad u socoto ma dad meesha iskaga noolun baaba tiinba anisa ila taawasa dad meesha iskaga nool oo maaragtay war iyo wacaal waxba u hayn iyaad yaatiin oo meesha iskaga nool
maanta maxaa loo baahnaa odayaasha dira inay yidhaahdeen annagu shirka waan qabanaynaa, maadaama ay dowladda kalkashanaad ay tiri shirkaasi ha la yimaado inaad taageertaan oo tiraahdaan annagu shirkan waan ka qayb galaynaa ood caddaysaan warkiina iyay ahayd. maxaan qabannaa dekolka? maxaa inii qabannaa balukaadiin? waxyaalaha socdaan arkayna anagu oo aan lafoy sii socotaa. mustafa cajar waa madaxweyne somali state, waan taageeraynaa, waan isgarab taagaynaa. inta uu aaminsan yahay somali state, waan isgarab taagaynaa. war facebook yuusuf way iga xidheen, tiktok way iga xidheen, tiktok waa la iga xidheen. soo taaga gacantaada, soo taagta gacantiina, soo taagta haddaad arkaysaan baalaad dhegayso. inta uu aaminsan yahay mustafa somali state, waa madaxweyneyna. odayaasha dira inay yidhaahdeen adeer mustafa noo madaxweynaha amarkan bixiyey waana ka qayb galaynaa tiraadiin oo halkaa istaagtaanba, mise odayaashaba kuma jirtiin? malaha odayaashaba kuma jirtiin? odayaasha wada tashkii waxaaba kumaba jiraan baan umalay, qolada dabta laleh waa wada ogaadeen baan umalay. miyaadnaa ku jirin war odayaal malaydiin? hadda odayaashan diidada muujiyey inagu kuma dhex jirtin miya? yaa khasaar, khasaara dhacay wallahi billaah, khasaara inaba caadi ahayn. seen wax ugu sheegnaa balukaadiyo dadkan, hawdaraseeferiya seen wax ugu sheegnaa. goortayse wax fahmayaan odayaashoodu, dhalinyartoodu goortay wax fahmayaan? anigu I don't know. dhibaatadan waxa loo wado mustafa cajar baa lagu xumeynaya, maadaama uu etoobiya aaminsan yahay isagaa lagu xumeynaya. adu haddaad hawda raseeferiya tahay etoobiya maad ka soo horjeedaa? waa maya etoobiya ma dhibaatan ku qabnaa? maya etoobiya waa dowladdeenni, wax dhibaatan ku qabna malihi. dadka ay ka soo horjeeda waa ayo waa ogaadeen, ogaadeenna isku darina qayb yar oo ma aragtay baalkiya yaa ka soo horjeeda. mustafa cajar iyo inta wadaniintii way aaminsan yihiin etoobiya, intaa qaxootigii laakiin wax kale ay aaminsan tahay. qaxootiga muqdisho ka yimid waxay aaminsan yihiin sheeko kale. kolkaa inaad isgarab taagtiin madaxweynaha oo tiraahdeen war madaxweyne, maxaad noogu yeedhay? wada tashigu muxuu ahaa ood ma aragtay si fiican uga qayb gashaan bay ahayd madnaa yeelintii? I don't know, taatay odayaashooda ogaadeen yihiin aan ma garanay. dirtu kuma jirtaba odayaasha wada tashiga haddaad leedihiin, I don't know, taa aanu ma garanay. hawda raseeferi odayaal male, dee odayaalna malihidiin baan umalaynayaa. haddii aadna maaragtay odayaasha aadna ku dhex jirin, waa imise oday wax meesha taagan? almost maxay dhan yihiin, 80 way dhan yihiin baan umalaynaya. almost 80 way dhan yihiin. odayaal kristana waan arkayaa, qaysasna waan arkayaa, ee maaragtay intaasaa meesha taagan. haddaad intaana aadnaa ku jirin, dee meeshaadan waan iskaga nool lahay sida xoolaha cawsha yaan ugu nool lahay. haddaad intaas samayn weydaan odayaashaana ka mid noqon weydaan, dee cawl iskaga noolun baanay meesha, faa'iido kaloon leenay male. insha allah ilaahay maaragtay sida wanaagsan ilaahay maaragtay ha ka yeelo. taasaan odhanaynaa ra-iisul wasaare abiy axmed maanta wuxuu joogaa ruushka oo maaragtay shalay buu tagay, si fiican waa loo soo dhaweeyey, waan arkaynay brics buu ka qayb galay. maaragtay odahadaladaas way soconayaan insha allah. ninkii xasan sheekh ahaa maaragtay wajigabax kala kulmay uganda oo loo hanjabay xitaa yuwari musafir kaftan ma yaqaano, waa loo hanjabay xitaa agtaa dhulka loogu jiiday. kenya uu yimid, kenya markuu tagayna waa laga diiday sheekadiisii uu wadwatay etoobiya ku xumaynayay. waxaa la yidhaha adeerow ka joog baa la yidhi xasan sheekow, halkaa beri waad ooyi doontaa iskaga joog bay tiri kenya. jabuuti buu joogaa maanta, jabuuti maaragtay iyo isagu qudhadiisa khilaaf yar baa dhex maray waa la leeyahay,
لكن ديكتاتور كجيبوتي ان ماركتي كولي ان ماركتي ان وان توبا ما وا ديكتاتور غوبي او ماركتي هذا تيسي ugu dambeysay ay taagantahay ان جيبوتي يدا وحساس او ماركينو ان ماركتي جيبوتي waxa qaban kareysa male walaay fa walaay dur weeyaan waxa qaban kareysa male ان حاسس شيخ باش عالم كو حي تري دغال اوغان كو اقونساني نابلي asa sheegu calay ri dagaal ooge iyan ku aqoonsanayna waay geeska afrika dagaal baad ku ogeysa dagaalkaana adiga hadhow toole aa ku xumaan doona dawladdaasi way jabi yu musafeeni isaguna wuxuu yiri inta ay hamse iyo xasa sheekh joogan soomaaliya dawlad ma noqonayso wa hadaladii musafeeni laga soo xigtay weeyaan حمزة حسن انت اي جوغان سوماليا دولت من نقونيسو سوماليا واحي وبانتهاي داد بولتك يقانا اومارته واحكا لشيح يقانا ويواري مصفيني هذا الكاك نكيد باش عالم كنا ويكون راعضي دقال اوغي انو يهي حسن شيخ يا حمزة لبادو بايهين دقال اوغي يالويان تاوالو راعي اومارته ويسكون راعضي باش عالم لان عدمة ايتوبيا يا بحي ديسمبر باي بحيان معاي باي بحيان قيلو دوان مقلين إذا كيتوبيا وحلقو الدارة موية هوراي نيقو شكلي وحلقو سيبيريا موياني إذا كيتوبيا كسو بحي سوماليا هبا يراتي ميتوت دي ديسمبر محابا نوغا عداد ويبسور دالنا سابش سوما وان أركي دونا ميت كين رمت شاقيا ما أحمد بشير بار رو شاقيا مسينيقا رو شاقيا بيش ديسمبر ويسوس عطاد waxaad ku hadashaan mar markaana sugeyna waxaan idin ballan qaadi ciidanka Ethiopia in lagu sii siyaadin doono ilaa umada Soomaaliyeed ay helayso nabad waxa qarxinaya umada Soomaaliyeed ilaa laga qabanayo ciidanka Ethiopia marna kama soo baxay argixisada Soomaaliya joogta ilaa la cirib tirayna ciidanka Ethiopia marna kama soo baxayaan in kulli xasse sheekha iyo hamzaas iyo waxaas ilaa meesha laga nadiifiyo إذا كيتوبيا مرنا كما سو بحيان وار تيك توك ولا يغا خيداي تيك توك ولا يغا خيداي بري باد غالي بيليين لكن ما انت ما انت عن ما غلي كريس بيليين بري بان كو كو لاي بيدا ولا يغا خيداي تيك توك اي دونت نو واي واخ لا يغا خيداي ما غارن تيك توك ويغا خيداي انت نو شير دا بلا درغيسو انا احمد بشير بين باني ني شيغي حدي askari ciidan Itoobiyaani ka soo baxa Soomaaliya anigu beenaalaan ahay halka igu qora askari Itoobiyaani inta mar gar gida meesha laga saarayo xasan sheekh iyo hamze laga saarayo Soomaaliya ninkii maareeyay war maanta kamarad war ahmed ha sanabad maaha war wal fiican yiin aad baa loo wanaagsan qaybti kala maanta kuma jirtida waa cidna waa laga xiday oo yama waayo maxaa de cidba ma shaqo kuma lahayn waxa ay yarbaad ka soo deysan jirtaa haa waa intiba intaas ay u goleen moogtay korka aad u bari waan la hadlay bari baan ku ogolaan nabiga haa maya waa waxba ma sameeyna khalad ah waxaan u hadlaysaa wixii jawaab iyo u baahan yahay Soomaa in la isla hadlo wax kale dhibaato ama jirto laba qofba ya baalka ugu sameeyay sabiley in I don't know waxay sameeyeen ma garanayo laba qof kale tama laba qof maaha ila laba qof inay saxiixaan weeyaa maya hadda laba qof ay meeshii ugu qoran labada qof waxay sameeyaan ma garanayo laakiin laba qof ya wa TikTok Facebook aba ka fiican samoog maxaad ku faliba Facebook ana waligiin aan laga xidhin kana wadaagsanay maya aan adigu ala kulli hal bari baydaan bari baan ku siday nabiida maanta seefta anagayna haysa waan ku maqlayay haye qolada iyo waxa ay digdigab ka baabale maxay ahay والله ده بريان مان دقي سنين ده وا اون كلي با ارين يرم بو كهدلي نيك لينا دو عدان او خولاي هي ايتوبيا هشيسكي انو كو هشيناي ان ماي فولينن هورتا ان فرونتا ماركا لاغا هادلا تاسنا وا رون او ماي فولينن ده اريما كلا او فرن بدن با ايتوبيا هاي لا كولانتي موكا يو كريم بريت ده واخا كميدا اينا فولين كل ده يغو سسيلي انو هشيسك ما اوغيني isagu suule yahay ma ku sheegaya ilaa wixii aan ogeyn inaan sheego oo xaraam bay ugu tahay walaal hadaan isaga qaatay oo hubka iska dhigay oo yiri maartay nabad baan qaatay nabad yahay taato
نبضه وفوق نبضه واسع يعني كل قاطوه حيرك يعني على سوق هذا اللي يدو إريتريا على سوق هذا وعلى سوق هذا ديار دي إثيوبيا سوق راي هم كنا والله وي قاعد نقول سما وي هاي مادين هم كوا على قد نقول أكو بيران بالي حيرك ليو بوليس كا وي كوب بيران بعد رجيس رايح وي أنا كرينا دي بدجين الله سمي يالي دي بدجين تي والله سمي يي أنا ما أعرف تاي وح ما أعرف هاب ديمقراطية ذا أنا ما أعرف كتر تمالي وي كتر سمين ولا قد بديي كل كا عداني وحا وتبني محي بالكادي وحا وتبني مو ايا قروي والله كل ما انت يا شلون بانو فيسبوك كدا وضي وش كل وصاب حيان كل وحل حلين كرو يعني وان جاب يا ايتوبيا 10 بانو دغينا ابو له 10 كو دغي مخي ما ما 10 ما جرتي نو البدل تي سو يقال انا وح والله والله كل هذا ايتوبيا 10 بانو دغينا انا ايتوبيا دو لا قبسنا هذا دغال دمبي يا شيخ دمبو اوغاد لو ريحيا واي دماتي تاسموغي شيخ راس وا مد حروتين نقطي سنو عدان لما وحن ودغينا 10 ايتوبيا ما ما سكنيس تاس وا دغال دمبا انا ديار بو من هيبا ان امه الله وح لا قبسنا مويه خياب احمد بشير دغال يا وحا عربي لو برومير با الا محرم ما انت وي كاد ايتوبيا او ما ارتي ودنكيدي ان نولي كما جيرتو ان ما هور مر كما جيرو و باي بربرتي adani kulli erega aan dareemay wax ninka jaranka ayaa yiri buuri oo ina la in isheg masar masar ba yaani samaysay dafrun hadayno ka hadlay ahmed bashiro xaqiiqada ma yahay aan waan ka warayaa hadda ciidan bay tababar u sameeyneysa hadda ciidan ba jubaland tababar uga socdaa oo waan ogahay xitaa liib booliskii oo qayb dhana yaa xagga loo diray oo maaragtay macal dareeskii intay la baxsadeen iyo qorigoodii halka tagay tobar ba u socda oo la baan ognaa in isaga oo gaadhay sababta taasuna waa qayb kala qaybtan umadana ahmaarada wax la qaybsanaysa iyo Ethiopiana waa gaar kuwaas oo waa gaar waa laba qaybood waa qaybti qaybta waa qaybtan caad ah hirmooga waa kuwan tobar bay wataan qayb qayb kismaayo joogta anu ma og qaybtan caadiga jigjiga ku qaadatay mabda'a waa tiir riyaale yaa واتير ريال حامد توني ما تن تشيكا كو قادتي تي عاد ما يا كان بقى ان مصطفى عايد الله صاحب كاي دولتا سومالي ستيت يعني ان معرفت لا جان قادينا لي واخ ويان ريال حامد قيبتي سي ويان قيبت ما دي قيبت ما دي تبر بي ودا او معرفت هيروين بابا او فرن jubbalan uga furan oo waa inta inta aan oran sida soo xaqiiqay marka xaqiiqayso ee saxan xaqiiqay waan ogaan ku dhig waan ogaahay waxaan magaan ka maado iska badan tahay dadka wax la isku diraya waan propaganda ma waxaan ku ogaan anigu maya waa kulli wixii haday jiraan taas ma soconayse anagu waan tashanay hadda sida hore ma nihin berigi hore meel walba iskaga dhacaynaa taa waan ka gudubnay oo hadda waan ka gudubnay ummada ilaahay ee etiopiyaanka meesha ilaahay nagu wada beereen baa wax la qabsareyna taan baan anagu wax la qabsareyna tu kalena ma jirto marka sheekadaas way dhamaatay sheekadaas way dhamaatay okay hasan sheekh aan qudadiisu lacag u bixiyay masar lacag ay bixisay iyo hubay bixisay oo LNF wala abaabdi baa loo abaabulay hadda tababar baa socdaa tababarkaasina meesha ku soo dhamaan doona waan ognahay etiopiyaana way la socotaa warkan maaragtay kullay taasa jirta laakiin aan maartay oo aan leeyahay laba Taiwan ognahay laba qaybood ay noqotay qayb ay maartay Real Ahmed oo gaamiyo taasiyadu nabad bay qaato way fadhidaa qaybtan ma ninkan aan cadaani hirmooga uu hoggaaminayo laakiin already waxa u furan heroin tobar u furan aad iyo aad baa maanta dowladda waxaan anagu leenahay Ethiopia adeerow heroin yar oo la sameysto Ethiopia kuma burburayso war xaga waxa adiga soo wacdaa messenger halo war tiktok waa la xidhay messenger xaga messenger ka iga soo wacay halka waxa ka maqlays ha bari bay furayaan bari baan ku furaynaa bay ha bari baan ku
اي اي انا اقول كل وان كسي بحي عدا انا اقول وان كبيحي ان شاء الله ما عرفت بريم ما سركن عدي علينا والله حري انا اقول لنا هاي اثيوبيا ما عرفت لما نولان نيكي دها تسيدا محارضو اي ماتا او بربرتي بلا هرمرو تهاي ما عرفت بفتو حلال وياي ام بنقونا يا وارتكري با هذا رسكو يا كريو ايتوبي تكري عيد كقوات وينيد او كعيدا بدنيد كهو بدنيد مجرو ابي احمد سنك وكل رفتي اخر كي كل كي اركين شيكا دوال كي سعوتا نمكا تكري اقوان نمان اغلي بدن وعي دادين وارورا وينا اسديب نو وحان اسديب دا هين او نو فرون مجر دي دادين تي بيلي ويدين واتي تقال حنكو قاتان وتي بيلي بامبريكا تاقيري وان لا ابي احمد اكتا توران ميشو لا تنغيسو ابي احمد وحان كفان سنة امركا خل وح خلدان كفان سنة حدي ان مارتي تي بيلي بربرون ايو تي بيلي فبربرون لايد ام حارو وشالي قريو قرات هو تابر نهايسن يا تري تو في بربرون ان دت كودي بربرون ما تقول كي ام حارض والله قاجو يا ما عرفت هورمر لان ماشي وحميد بتاغنت ايتوبيا در تسا اون لو بربرون يا ما ايتوبيا وا دولت قوت لي وا دولت ميليتري لي وا دولت باركت عقل لي دولت هذا اللي بربرون حد اللي بربرون يتغرب بربرون لا وهي كدعي وا دويدي نيمك تغريغ اخر كي ويس ديبن وحدانو ما aragtay warwad naga adkaatay abiyo naga ka isaguna waa yaa waa naga kacay hubka dhiga iyo yidhi hubki bay dhigeen nabadi bay qaateen maanta raaxay ku nool yihiin nimanka tigreegu inay ka aqli badan yihiin nimanka amxaarada waxa cadeynaya nimanka tigreegi waxay qabsadeen shacabkii oromaday qabsadeen baadrigiisu adduunyada ilaa nimanka nimanka siyaasad fiican aanu ma arag kolka arkeen inay burbureen oo ma aragtay horumarkoodii burburay oo wax kasta burburay maxay yidhaahdeen halkeen ku baxsan kana oromaan ku baxsan karayna shicibkii oromaday soo dhaweysteen oy ku wada casuumeen oroyaad abaagadayaashii oromada iyay ku casuumeen maqale ma aragtay dhalinyartii qeyrada ayd ku casuumeen maqale waxay yidhaahdeen annagu oromo la-aanteed ma noolaanayno oromay taa noo ogaada nana caawiya maanta tigre dagaal baa ka dhacay modernis hantidii oromada oo dhan halkaas ku socota aqliba loo baahanya inaad fikirtaa loo baahanya ummaddii oromada isjeclaysiya nimankii tigre abi axmedna wuu fasaxay uu yidhi gargaar gargaarku ilaa maanta ma kala joogsan waxalla waxay u baahdaan islamarkaas la dadawo hadday u baahdaan cunta hadday u baahdaan qamadiga islamarkaas la diraa waxaalla waxay u baadaan tigrey oo dhan yaa lagu shubaa maanta tigrey ma odhanaysi dagaalkii xumaabaa ka dhacayba ma odhanaysi raaxay ku nool yihiin nimankii dowladnimadii aan haysanay waxaaba noo dhaantay tanay bay kuleeyihin hadda maanta tigreyga halkaas taagan yihin waayo shacabka tigreygu weligood ma aynan helin gargaarka ay oroma gargaartay weligood ma aynan arag intay dowladda xitaa ahaayeen intaa wax gargaar intaa leeg ma aynan arag gobonimo aqli baa loo baahan yahay nimanka tigreeg waxay ka samaysteen oromay ka samaysteen maanta oromiya gudaheeda dadka businesska ugu badan le waa tigreeg say doonaan ba u shaqaysanaa cid la shaqay la hadlaysa male amxaarase laakiin oromo nacayb baan ka qaadanaa intay dheheen ayay maaragtay waddankoodii burburiyeen oo maanta waddankoodii horumarkii iyo wixii haba yaraatay ashiin iyagaa boobay nimankii faanahabaa boobaya dadkoodii beerihii haddan yaroo beer ay beertaan amxaaradu faanaa boobays dhakhtarkii iyadaa boobays bankigii iyadaa boobays baadrigayso waa awr heeryadiisi cunayay noqotay amxaaro maanta halkaasi taaganta aqli xumada hadday lagu sii socdo meel in la gaari uma malaynayo onf laakiin fidnada ay maanta soo dhex dhigtay meesha ay kaga soo horjeedo dowladda somali state annagu waan ka soo horjeednaa somali state waan ku taageeraynaa hadday wadatashi u yeedho wadatashigaa in laga qayb gala weeyaan hadday tiraa waxbaan samayna in laga qayb gala weeyaan taasaan ugu baaqayna umada dareed taugu baaqayna taa weyaan umada dareed hawdan reseveria inaad taa samaysaan
أغلقيان لي نجح حدين بعد صد صنان تعلم إني شيء كذا بين بين تي بكتا إسكديدة مصطفى عجر ومدعوينا دولة دكانكا سومالي دا تاجر هيلي هو بسيا لين يرو أذاي نو عدوني نو تاجر هيلي هو بسيا واي وعامسي هاي وذا جرب وعامسي ما قبيل مسيتو مصطفى عجر دو الله ليه دلين ما قبيل مستا ده هو قادنا هذا لكن ما قبيل مسيتو وحسيتا ما سومالي بسيتا أو مارت سومالي استيل لنا وحل قصة ورجل تنا يعني قوم مقرنا مصطفى عجر ريها وده سفري هذا نوشين أو إنه لني وجرتو إن إسقرب تاكتاني كاوديكا تاغير هيلي هو باتسيسان تاسا نو عني ويدينيا يعني لاركي شيكا داس كلا يعني مردم بالأركين ورين تاسا إن الله يعني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليك حلي بالكي تيك توكي يالكم كبرا كريو يعني ماركتي